tahayda wadayaal maalmihii la soo dhaafay waxaa kulan wada yeeshay madaxweynaha Soomaaliland iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil kulankaasi waxa ay dadku u fasirteen dhinacyo kala duwan arintaasii ayaanu wax ka weydiin doonaa maxamed abdullahi qarbooshe oo waqtigii ololaha ka tirsanaa gudiga heer qaran ee xisbiga kulmiye gobolka Saaxil haddase ka tirsan ee xisbiga mucaaradka ee wadani kana mid ah siyaasiyiinta iyo haldoorka ee gobolka Saaxil maxamed ugureen ku soo dhawaynaya telefishinka bulsho bal ka waran kulankaasi maxaad xog dheeraad ah aad ka haysaa horta kulankaasi la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madan Muuse Bihi Cabdi waxa ay ahayna dhowr iyo toban in labaatanayn in salaay sheegay oo isugu jiray siyaasiyiin iyo madax dhaqameed in kulankaasina wuxuu dhacay muddo imika 4 cisho 5 cisho laga joogo in kulankaasina wuxuu isugu jiray dhowr nooc buu isugu jiray qolada siyaasiyiinta waxay ahaayeen qolyo deeb maaragtay qudraynaya inay deeb maaragtay sanadka madaxweynaha oo haray inay deeb ka helaan kuraas ka helaan oo deeb maaragtay oo deeb madaxweynuhu magacaabo maadaama la sheegayo in shafal iyo wax soo socdaan qolo kuwaasi ahayd qolada labaad iyaguna ay deeb madax dhaqameedka waxa uu gaaminayay qolada siyaasiyiinta oo isaguna uu madaxweynuhu u yeeray oo uu yiri waxaan doonayaa inaan maareeyo dadkii la isku soo ururiyo degmadii iyo gobolkii iyo maxaan ku lahaday gudiyadii reerka iyo wax la isku soo ururiyo muddo 4 sanoad kadib ah 4 sanoad kadib madaxweynuhu mar kursiga fuulay ee sanadkii ugu dambeeyay ayuu dadkii hala soo ururiyo dadka 4 sanoad ka hor dee la kala kaxeeyay la kala tagay nimba xisbi galay ee midba meesh doona galay de wax weeye waxa imka laga soo ururinaya ma jiraan dad wax xisbiyo dalku in beelahi iyo wixina oo in laga baxaaba la doonayaa dad xisbiyadu de maaragtay aanay beelay waxa ku meereysanin madaxweynuhu inuu yaro ma aha de oo maaragtay oo yiraahdo hadana isoo gurmado de mar labaad de kursiga hadana halay saaro kursiga waa tii la saaray waa tii loo codeeyay gobolka Saaxil aniga anigu waxaan ka mid ahaa gudidii kaambeynka gobolka Saaxil baaban aanu ka mid ahaa in 4000 oo cod buu ka soo helay maanta laakiin dadku sidii hore de ma aha wax badan baa isbedelay in waqti badan baa soo jiitamay dad cabasho fura badan baa jirta ama dhalinyaradu waa ka cabata shaqo la'aan ama dadka magaalada jooga cabashooyin fura badan ha jiraan oo madaxweynuhu uu ogyahay oo loola tagay oo aan waxba laga qabanin midda kale degmada berberi waxa weeye ama gobolka Saaxil ilaada waxa weeye waa khayraadkii dee wadanka haddii aanay berberi jirin Soomaaliland dee ma jirayso maama in ayaa jirta in masaarada ay ku maamado oo ay tahdo Masar waa Niil Niilna waa Masar horta berberi waa Soomaaliland in marka iyadu wax weeye meeshii dalka dhan deel laga maamulayay dhaqaalaheed iyo wixii uu ka soo baxayeen iyada marka hore priority la siiyo maadaama gobolada kale aanay waxba ka soo baxaynin in iyada priority koowaad la siiyo iyadu ay ku yaalan dekedi weynayd customki haamihii shidaalka shimid factory maxaan ku raadahay airportkii ugu weynaa in maxaan ku raadahay Soomaaliland in iyada priority la siiyo ayay de hortahay baye maxamed imika waxaad sheegtay intii aad hadlaysay in xubnahaasi ay qudraynayaan isku shaandheyn la hadalhayo wararka qaar aanu helayna waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu doonayo in deegaankaasi uu dhisto shanta dambe soo socota arintaasi maxaad ka adigu xog ka haysaa horta wax sax ah oo aanu aniga ka haya ma jiro wixii de waxa weeye hadii aan wax been ah sheego waa ku tirkuteen bay noqonaysaa anuu madaxweynaha de nimankii marka aan qaar kood aan arkay igumi oran madaxweynuhu wuxuu 5 sano dambe waa sharaxaya laakiin madaxweynuhu haduu is soo sharaxo 5 dambe sidii markii hore loogu codeeyay loo raacay maanta loo raaci maayo marka xubnahan deegaanka ma matalaad dhabay ka haysteen sidee ku yimaadeen qaab noocay ugu tagay madaxweynaha maya meel de la isugu yimi oo lagu shiray oo inta ay de dadka degmada berbera ama cid aanu hadalhayna intay meel isugu yimaadeen ay ku shireen oo guddi lagu soo xulay oo la yiri madaxweynaha inuu tagina arrinkaas oo la soo xulay ma jirto iyagu nimanka siyaasiyiinta ahun ayuunba hoggaaminayo hawsha watay wararka qaar waxay sheegayaan in nimankaasi la yiri guddi deegaameed soo sameeyo oo xukuumadda la shaqeysa arrintaas ka waranayda horta guddi deegaanka ee xukuumadda la shaqeynaysa horta dee meel ay dee horta ku calaamaysiin ma jirto laakiin imika marka xisbiyada loo guuro dadku dee xisbiyada kala raacaya oo qaar baa wadaniya qaar baa kulmiya qaar baa u cida dadku dee midba xisbi ugu geliya laakiin reerihii iyo wixii
imika sidii hore ee dareeraha iyo wixii loo jiray reer Hebelaha iyo maadiyo waxan hawshaas way dhamaatay imika ma jirtay way maxaad qorbooshow waxaad ka mid tahay adigu ee kolay wax garadka gobolkaasi ee deegaanka maxay uga dhigantahay kulankan ku soo beegmaayay muddo 4 sano oo madaxweynuhu xilka hayay maanta de horta waxay noqonaysaa marka la yiraahdo in idinku 4 sano kala maqnaa hadana isku soo urura de waa laga tago maanta dan lahayn deegi kale maanta aan dan lahayn muraad in lahayn de wax weeyahan goolki muska lagu tuuri jiray maanta reerku guurayoon de la soo qaadi jirayoon han goolka waxa la yiraahdaa reerku waa anaa muhiim meel la way iska tuuraan maanta la guurayo reerka la oodayo ayuun baa la soo qaada marka dadkii daatii han goolka ayuun baan arkaa in han goolki la baadi doonayo ayuun baan anigu aan u arkaa dadkii han goolki iyo dantii iyo wixii iyo reer Hebel iyo wixina ma jiraan imi ka way dhamaadeen hawshaas way dhamaatay maxaad halkana adigu aad fariin lahayd hadday noqon lahayd dhinaca madaxweynaha iyo hadday noqon lahayd dhinacii deegaankaba anigu dhinaca deegaanka waxaan leeyahay meeshii markii hore aan kuun goodan yahay mar labaad kuun goobin yaa madaxweynahana in waxaan anigu dee u soo jeedin lahaa waad ogtahay oo dee doorashooyin baa wadanka laga galay xisbiyada mucaaradka 2000 waxay heleen xildhibaan bay heleen oo golaha baarlamaanka ah golihii baarlamaankana waxay heleen maxaan ku dhahdaayay xisbiyada mucaaradka ba helay intii degmo iyo intii gobol ee laba marka laga saaro Gabiil iyo Berbera waa iyagu ay daneynayeen dawladdu ay daneynayso iyadu ay culays saartay mooyaane intii kale oo dhan xisbiyada mucaaradka ba qabsaday especially wadani ba qabsaday maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxmiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 afar gees. Nasiib wanaagsan. Qoonmaal Islam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islam una dir 1 eber 1